شروين اللغة حد لا يهور مرينتا تعليم تصاري أيا وحاو كفر مين مقالة دا قروي واركان وحا قروي كسو دي ريوريها يغا أيوب عبد الكريم علي شركة نوكل ميها يدها تعليم تصاري بطلان أيا اللغة اللي يهي سيد الله مرين لها قونتا يتيادة وحبرشادة أي بحيان waxa soo qaban qaabisay jaamacadda BSU iyo wasaaradda waxbarashada oo taageero ka helay jaamacadda Fadhigood iyo hay'adda dalka Netherlands FU madaxweynaha jaamacadda BSU Maxamuud Sheekh Xamud ayaa ka hadlay muhiimadda looga gol leeyahay shirkan iyadoo lagu falanqeeyay sidii wada shaqayn dhow u yeelan lahaayeen hay'adaha tacliinta sare ee Puntland jaamacadda Puntland maanta maalintii ugu horeysay oo ay wajiraan inay soo yimaadeen laakiin marka arrimo kale tayay لكن أنا أيوب بال تشدان ووحلا جم هذه مهمة ويو قلوب البوح إلى ذي أمبر الله سعي إلى ذي شاب على الصومالية مركا إن أي محوها يا أيوبنا تشدان وسدي أي هروق إلى هايان أي كتشدان وارين مهمة أنا كهذا اللي بعتوين كنا ووح هذه مهمة إن أنفيرنا هرمر كنا ووح هذه مهمة سوق هرمر كنا إقليم غربة كم على هذا وين بدش قيا سهوس أي سوق حريهين وماركت يعني دنا هذا بيكهلان النجاح هو وحمد الله إن يدب نورك تي سوق حرنا الآن تاس محمد علي فارح وسيرك حجين كوسارد وحبر شذا بطلان أو فريشك أياش يجي إن لا بهاي هاي إن لا جود هالله سيد الله هرمرين لها حرمها تعلين تصريع ودنبينتين الله سمين لها أرى يكون مدين سيهين حيادها تعلين تصريع هيومن كابيتال كبلش أباها انت هاي وهرمرك أمدات بيسك أقه ماشا اي كسو بحيان واجه مع ذهو وعي كتوس إذا تاسي قيمها اي بلشك استجع مع ذهو قفليان وانا ماشا رنتي لقالي دقرينة يا أما لقاها جيو ودنك سكتريسكي سكالدوان ماشا لقاها جيا واجه مع ذه أما ها هاتو سياسة أم ها ها تو أريمة بلشو وحل ربع ماشى هو جامين يسا كتلة بحنا يسا علم أقان بيس ويهاي وجامعة مركا رنتي مسؤولية دا جامعة صار نو مسؤولية آدي آد وعلوس أرنت كلام مهم كواحوي أيضا لفت جدا استاندر كي يو سيستم كي جامعة هو بحناين أما هالنقطه ardayga galaya ama han noqoto inkastoo waxyaalaha qaar kood ay ku xiran yihiin regulation iska iyo system ka dhamaanaya insha Allah ta'ala xeerki tarjuman yahay oo kulli aan rajaynayo dhawaan in la idhor keen doono oo dhamaaday hadana waxa weey jaamacadaha laftigeedu inay jaamacad walba quality assurance ba loo sameeyay standard ka ardayda ay qaadanayso in noqdo arday secondary ka soo baxay arday maalinta aqoonta su fiican tahay arday imtixaan laga qaaday oo hadhowdi productive fiican jaamacad uu noqon kara ayada laftigeedu qayb ka noqon kartaa inay arinta dhibaatooyinka jirta inay wax ka xaliso waxa soo dhan marka waxa waa fursado jira weey laakiin goor ma inuu ka faa'iideysan karnaa waxaanu ka faa'iideysan karnaa marka jaamacadeenu ay leeyihiin waji iyo masuuliyad iyo madax iyo association iyo cid ayaga laftigoodu ka dambaysa association waxaas oo dhan waxaanu qayb ka noqon karnaa marka in horta anagu isku meel u jeedno marka runti shirkan aad buu muhiim u yahay ujeedada ugu weyn ee jaamacadaha loogu yeerayna waxa weeye inayna problemka iyo mushkiladka haystana runtii talooyin badan ay ka bixiyaan isla markaasna unity goodi bal ay ka fakaraan way out maxaan noqon kara association iyo urur jaamacaduhu ay leeyihiin oo ka duwan si ay jaashka la sameyn doono ama maxaan ku jiraa commission la sameyn doono ka duwan oo jaamacadaha isku xira oo dhaqaale ku raasadaan oo cid walba ku qaabili karaan forum ugu dambeyntii falanqeyn dheer kadib waxa la soo saaray war saxaafadeed ay si wada jir ah u soo saareen maamulada tacliinta sare ee Puntland iyadoo qodobadaasi la isku wada raacay ujeedada shirkaasi waxay ahayd sidii looga wada tashan lahaa horumarinta tacliinta sare ee Puntland iyo guud ahaan batan Soomaaliya iyo sidii jaamacadaha Puntland ay u sameysan lahaayeen urur mideeya falanqeyn kadib waxay jaamacaduhu isla garteen in la sameeyo urur ay yeeshaan jaamacadaha Puntland ama hay'adaha tacliinta sare ee Puntland waxa kale oo la isla gartay in ay jaamacaduhu Puntland helaan digital library sidoo kale ay iska kaashadaan sidii luqadda ingiriiska oo wax lagu bartan dhamaan maadooyinka inta badan maadooyinka jaamacadahana la isla kaashan lahaa oo loo wada shaqeyn lahaa sidii loo wada lahaan lahaa waxa kale oo la isla wada gartay in si wada jir ah loo sameeyo cilmi baaris waxa kale oo iyadana la isla afgartay
إن جماعته أي وذا شقيان سهى جاكسون وحبون لنا عدولدة واحد جماعته كرجين يعني دولدة دستو هنان كي تعليم تصرع أم واحد لو يغن هاير إديوكيشن كوميشن لنا ودن كأبارها كجري حالات دورة شذا واحد جماعته أبو باقيان دتك سوماليات إن حالات هذا ودن كجرته لقى عاوية دتك أبارها أبارتو أي ساميسي sidoo kale jamacadu waxay ugu baaqayaan labada aqal inay ka fogaadaan inay ka taliyaan ama ka shaqeeyaan maslaxada umada Soomaaliyeed kana dheeraadaan qabyaalada eexda musumaasqa doorashada la xiriirta sidoo kale waxay jamacaduhu ku tashadeen in shirkan shirka xiga lagu qaban doono magaalada Boosaaso jamacada Boosaaso shirkaasna ay shirgudoon doonto jamacada Muqdisho jamacadaha ama hay'adaha tacliinta sare ee ka soo qayb galay waxa kamida jaamacadda bariga afrika jaamacadda muqdisho jaamacadda boosaaso bidam kalkala international university global science university university of health and science boosaaso jitech makhri university admis university puntland state of science and technology university technical college of veterinary medicine iyo jaamacadda martida loo ahaa ee puntland state university wa mahadsantid ayub abdulkani ali Somali Cable TV Garowe.